شیر ایسو قبا قابی انجالی ده جوبلان دیاز بر گوبل کمینی سوتو او لگو تاگیر ای سعدال کی ریسو سارا دولد ده فدرال که سومالی عبدول شی احمد ایا وحا لگو قبتی هوتیل که عالمی گا رماد ای کویالا گوبل کمینی سوتو گارهان مرگان ده منابلیس ریسو سارا دولد ده فدرال که سومالی عبدول شی احمد ایا قد که تلیفون که کلا هلی جالی ده سومالیت جوبلان isagoo sheegay in ay sababay u tageen ahayd sidii loo nabadeyn lahaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolooyinka Jubbooyinka. telefoonka ayaa waxa ka hadlay afayeenka Jubbaland Cabd Nasir Seraar isagoo u mahadceliyay dadka shirka soo qaba qaabi sinimo waxay u baahan tahay commitment iyo go'aan waxay u baahan tahay wada shaqayn gacmaha la isqabsado dadka intii markuu wanaagsan yahay inaan niraana waa mahadsan tahay axsanta walaalow waxbaad noo qabatay waxbaadna tartay dadkeennii baa isu keentay Jubbaland oo bislaaday oo hadda deganaansho doonaya oo doonaya in dhinaca fiican loo tilmaamo ayuu wuxuu isku biimeeyey inuu Jubbaland dhex istaago isuna keeno uu heshiisiiyo ilaahay wuxuu heleysiiyey furihi nabadda ee Jubbaland wuxuu yiri walaa tanaasicuu watafshaluu maxaa ku xiga marka walaa tanaasicuu murunka hadoo bilaado maxaa imaanaya faa ku xigto fatafshalu waa faa maxay tahay horow murna ka imaanaya isqabsi isdil maxaa imaanaya marka wadaad habu ruuxukum hada riix bal aad cabira bal quraanka fiir cabirka soo meeya dadkii Jubbooyinka ee runtii hadda laba sano ay dawladdu dhisnayd dhibka badni uu ka taagay sideed beri baad moodaa hadda inuu soo keenay waayo waxaa la yidhaahdaa haddii aad aragto arrin dhammaan weyday ama mid meesha ku jira laga saaraya ama mid aan meesha geli karin baa la qabtay in loo mahadceliyo waa mudan yahay waxaa kaloo isaguna mudan in loo mahadceliyo madaxweynaha Jubbaland State iyo ku-xigeenadiisa iyo aan u mahadnaqayaa ra'iisul wasaaraha iyo dawladdiisii shaqada weyn oo ay ka qabteen Jubbaland markay tageen iyo qoladii ku soo dhaweysay maamulkii madaxweynihii Sheekh Axmed Madobe iyo labadiisii guddoomiye sadcaalka uu ku tagay ra'iisul wasaaruhu dhex fadhiistay ummadii heshiisiyey ay raalli ka wada noqdeen shirka uu qabtay oo habeenada badan lagu guulay iyo maalmahaba ardankaasaana yidaya jaaliyadda Soomaaliyeed ee Jubbaland diaspora ayaa waxay u mahadceliyeen ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed shaqada uu hayay shacabka Soomaaliyeed Zakariya Adan Universal TV North America